xildhibaanka deegaanka faafi mudane abdikariin cusmaan riti iyo wafdi uu hoggaaminayo socdaal shaqo ku imaaday deegaanka laga soo doortay xariga ka jiray mashruucyo kala duwan oo laga hirgeliyay iskuulka sare ee cali juqur iyo goobo kale waxaana si diirran iskuulka ugu soo dhaweeyay ardayda wax ka barata mudanaha ayaa ka warbixiyay ujeedka socdaalkiisa antay caalam juqur ee waxaan furaynay dormitory loo dhisay caalam juqur secondary school oo UNHCR ee nasiisay lacagtaas ee soo barisay faa'iida marka aniga ninkii u weynaa UNHCR magaat pala waxa tagay maanta soo tahay dormitory soo furnay waxaa la iskuulka u baahanyahayna waa iska jiraan waxaan soo ogaanay marka waan ka shaqeyn bilaabay health center-ga amse dispensary waxaan tagnay caalam juqur ayadana waxaan receive garaynay alaab aad u tiro badan oo noo keenan booliinka allah ARC waxaan ku rajaynay ustaadka isagaha caalam juqur marka ARC lix qof ay shaqa qortay oo ustaadka shaqeysa county government ee lix qof ay qortay waxay kala loo codsaday maanta inaan county government aan gaarsiino inuu governor ugu diro laba qof ama saddex qof si maartay shaqaalaha meesha joogaan ee fasax u qataan isku bedelaan sidoo kale wuxuu tegay tuulada bohol five ee woorka faafi waxaan u ballan qaadnay inay naga codsadeen bohol five inaan u dhisno secondary school marka maanta waxaa fursad u yeelanay aniga ninka ka socda ninka weynaa UNHCR inaan tagno dhulkii aan aragno loogu talagalay iskuulka laga dhisi lahaa marka annaga c d f waxaan diyaar maan dhisino dormitory iyo waxaan dhisaynaa administration block oo lacagtii c d f isticmaalayno faa'iidana waxaa dhisaysaa saddex kalas marka maanta waxaa naga socday wasiirka dhulka shaalle asagana wuxuu ku jiraa odayaashii faa'iida uu ka mid yahay guddiga faa'iidana wuxuu ka yahay madax marka asagana naga socday maanta asaga waxaa ballan qaaday soo maadaama wasiirka dhulka ah inuu u diyaariyo sharcigii si maaragtay u sahlanaato dhulka asaga inaan bilaabno oo secondary school ah oo day school ah laakiin maadaama aan qabno secondary school oo boarding caalam juqur marka ninkii UNHCR weynaana maanta wuxuu diyaar u yahay uu nala shaqeeyo aad buu usoo dhowiyay arrinta ayday ahayd waan ku farxay xildhibaan riti ayaa ka hadlay xaaladaha nabadgeliye ee deegaanka faafi telefoonada amse communicationka waxaa la weeraray galmagaala dadta waa la jibiyey anagoo xildhibaan noqonayna waxaa ka horreysay faafi saabsan tahay ayaa waa la jibiyeyiyoyombis ayaa sidoo ogsan tahay marka hadda maanta waxa dhibo ka jira malaha dowladdana waxay naga ballan qaaday inay keento special force wallahi waana la keenay saabsanahay hadda way shaqaynayn waxaan la fadhiisanaa arsiga county garissa amse northern part of kenya waa nin soomaali ah khayr allah siiyo isagana waxaa naga ballan qaaday inuu shaqo badan la qabto mudanahan ayaa shacabka deegaanka faafi iyo guud ahaan garissa county ugu baaqay laakiin waxaan ka codsanaya ree faafi mise ree garissa county inaan la shaqeeyaan dowladda nabadgelyada annaga dan noogu jirta ma aha dowlad soomaaliya waan nahay gobolkaani aada buu dambeeyaasa usun tahay waxyaalo badan baan u baahannahay waxa ayaga wax ku gaari karnaa inaan nabadgelyo ka shaqeyno haddee meel naba jirinna wax ka dhacaya malha maxamed baaruud xuseen warbaahinta istaa deegaanka faafi